wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa si rasmi ah xadhiga uga jaray xaruntan dabaqa oo ku shaqeyn doono maamulka gobolka Togdheer. Wasiirka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayarka iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay xadhiga shirkani. Maamulka gobolka Togdheer ayaa hadda u soo wareegi doona xaruntan cusub oo si casri ah u qalabaysan, isla markaana ay hirgelisay xukuumadda Soomaaliland. Allaha na soo waafajiyay inaanu xadhiga ka jarno xafiiskii maamulka gobolka 20 sano kadib fooq laba dabaqa oo runtii Ilaahay nasiib ii siiyey inaan Ilaahay maanta aniga soo waafajiyo aan nasiib u helo barasaabkii 20 sano kadib fooq laba dabaqa xarunta gobolka maxay ahayteenay runtii ay yeelato. Waa waajibkii aan qaranka u haynay in qof walba meesha uu joogo uu ka shaqeeyo uu ku soo kordhiyo gobolkiisa iyo qarankiisa wixii markaa ay xaq u leeyihiin. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, farxad gaara ayay noo tahay maanta inaan xadhiga ka jarno. Wasiir, aad nooga jartaan, adiga iyo madaxda kaleba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu xafiiskaas idin barakeeyo. Dowladnimada guud ahaana haybadeedu waxa weeye inay meel u qalanta ay gasho oo xafiiskeeda ay ka muuqato bilicda iyo wanaagga ay la doonayso bulshadu siday hadhow ay qalanto. Marka laga tago mahadcelinta in qiimuhu uu ku jiro wada shaqaynta, qoreysu dhiibka shaqadan sidii uu barasaabka imiku ugu mahadnaqayay barasaabkii ka horreeyey, waxa weeyaan howl soo socotay in Ilaahay ku guuleeyay inuu isagu noqdo qofkii fura xadhiga ka jaray. Laakiin dowladnimadu ay tahay qoreysu dhiibka iyo qofba qofku ka dambeeyo inuu ka sii qaado halkii kii hore joojiyey. Quruxdaas bay leedahay, quruxdaas baynu arkaynaa. Talabaadna waxa weeyaan in dowladda dhexe iyo ay wada shaqeeyaan had iyo jeer dowladda gobolada. Taasina waxa weeyaan quruxda ay ku jirto wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowladda goboladu ay xidhiidhkooda halkaa ka wadaan. Marka waa maalin farxad leh, waa maalin qurux badan. Gobolka Togdheer aynu isla garanayno waxa weeye gobolkii laga xukumi jiray waqtigii Ingiriisku joogay Soomaaliland oo dhan headquarterka colonial officeku ahaa, xafiiska mustacmaraadka ee laga xukumo dalka halkanu ahaa, waana headquarterkii ugu horreeyey. Waa xaruntii burco aan isla garanayno halganka ama mid Ingiriis ha noqoto ama mid daraawiish ha noqoto ama mid ha noqoto maxay ahayd SNM, waa xaruntii halgamada. Sidaa runtii la sheegay, waxaa ku raagay ama uu ku raagay maamulku gurigii yaraaye Ingiriisku lagaga tegay, oo runtii ay ahayd in mar hore la garto in gobolka Togdheer oo xigeenkii qaranka ah taariikhaha aan sheegay iyo kuwa kaloo laga geyoonayna leh in aan loo sameeyo meel qurux badan ama u qalanta xukunka laga xukumayo gobolka. Sidaa la sheegay, Ilaahay wuxuu nagu ilhaamiyey sannadkan iyo sannadkii horeba halgankeeda waa ku jiray inaynu guri bilicsan oo u qalma maamulka gobolka inaynu sameyno. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.